madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo wuxuu maanta kulan kula qaatay xarunta madaxtooyada villa soomaaliya safiirada ka socda guddiga cunaqabateynta ee golaha ammaanka ee qaramada midoobay uu hogaaminaya safiirka dalka belgium madaxweynuhu wuxuu ku bogaadiyey guddiga cunaqabateynta ee hubka ee soomaaliya fursadan ay ku yimaadeen soomaaliya si xog dhaba ay uga helaan horumarada laga sameeyey iyo tallaabooyinka loo qaaday sidii loo xaqiijin lahaa in soomaaliya ay muujinayso dib u soo kabasho. Waxaa kaloo madaxweynuhu uu adkeeyey in dowladda federaalka soomaaliya inkastoo 12 sano lasoo dhaafay ay ahaayeen hay-adaha dowladdu kuwa nugul, haddana dowladda federaalka soomaaliya in 3 sano ugu dambeysa ay ka qabatay shaqo aada u ballaaran oo tirakoob lagu sameeyey ciidamada qalabka sida iyo shaqaalaha kale ee dowladda, sidoo kale in tirakoobkaas lagu xaqiijiyey diiwaangelinta iyo tirada rasmiga ah iyo cududda ciidamadeenna tiradooda iyo tayadooda, sidoo kalena si dhaba dib loo daraaseeyey hanaanka kaydka hubka ee Soomaaliya oo runtii shaqo wax ku oola laga qabtay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu sidoo kale xusuusiyey guddigan ahmiyadda ay leedahay Soomaaliya inay hesho taageero dhinac walba ah oo looga qayb qaadanaya dagaalka kooxahan argixisada ah ee Al-Shabaab iyo Daacish aan uga hortageyno. Madaxweynuhu sidoo kale wuxuu adkeeyey runtii ahmiyadda ay leedahay in golaha ammaanka qaramada midoobay inuu kaalin mugla ka qaato sidii ciidamadeena qalabka sida ay ku heli lahaayeen agab iyo tababaro lagula dagaalamayo miinooyinka dhulka lagu aaso oo ayadan aada ugu batay, iyo sidoo kale qaraxyada ay kooxahan soo maleegaan maadaama dagaalkooda uusan ahayn dagaal hadda toos ay ciidamadeena kula jiraan oo uu noqday dagaal maxay ahayd ku dhisan ku dhufo oo ka dhaqaaq, iyo miinooyinkaas iyo maxay ahayd dhibaatooyinkaas ay maleegayaan. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu sidoo kale adkeeyey iyadoo laga duulayo ahmiyadda istaraatiijiyadeed ee dalkan u dhaco iyo kaalinta ay ku yeelan karto xasiloonida gobolka inay dowladda federaalka Soomaaliya muujisay inay kaalin mugla ka qaadanayso sidii xasilooni iyo amni iyo waxqabadsi loogu soo dabaali lahaa mandaqadan, sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya aysan marnaba aqbali doonin faragelin kasta oo lagu dhaawacayo midnimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, annagoo doonayna in ixtiraam iyo wax wada qabsi xiriir ku dhisan inaan la yeelanno cid walba oo doonaysa inay Soomaaliya wax la qabsato. Guddigan uu maanta madaxweynaha la kulmay ee ka socday golaha ammaanka qaramada midoobay, gaar ahaan guddiga qaybta cunaqabateynta, waxay runtii bogaadiyeen horumarkii ay dowladda federaalka Soomaaliya ku tallaabsatay ee dhinacyada amniga, gaar ahaan dib u habeynta ciidamada qalabka sida iyo dib u habeynta dhaqaalaha iyo hufnaanta oo kaalin mugla ka qaadanaysa kobcinta iyo xoojinta hay-adaha dowladda. Waxayna runtii ballan qaadeen in ay si dhow ula socon doonaan khubarada ay u soo wakiisheen inay kormeer ku sameeyaan Soomaaliya, ayna xaqiijin doonaan dhexdhexaadnimada waxyaabaha iyo warbixinada ay ka gudbin doonaan Soomaaliya haddii aba idmo. Waxaana rajaynaynaa in sanadkan 2020 uu noqdo sanad ay si dhab ah u wada shaqeeyaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo guddiyada u qaabilsan arrimahan.